magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa munaasabadda Ciid al-Fitrida, taasoo xilliyada habeenkii guud ahaan ba suuqyada waaweyn ee magaalada ku yaalla ay soo buux dhaafiyaan haween iyo caruur tiro badan, kuwaasoo si weyn ugu diyaar garoobaya ka qayb qaadashada maalinta Ciid al-Fitrida oo muddo kooban ay nooga hadhay. Ganacsatada kala duwan ee magaalada Buurame ee iyagu warsada ah iyo kuwa kale ee bacdayaasha ayaa aad u camiran, kuwaasoo iyagu iibinaya noocyo kala duwan oo dhar ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in guud ahaan ba sanadkan 2017 inay dalka ka jireen abaaro iyo sicir barar baahsan, ayaa haddana dadweynuhu waxay ka qayb qaadanayaan sidii ay maalintaasi ay caruurtooda uga farxin lahaayeen. Mar aanu makarafoonka la dhex marnay qaar ka mid ah dadka iyagu iibsanaya noocyada kala duwan ee dharka iyo ganacsatada kala duwan ayaa waxay noo sheegeen. Garoonoon alaabtana u iibinayna maasha Allah. Aadna waan wanaagsanahay. Isbeddelka ciiddu aad buu wanaagsan yahay, dhulkuna sidii hore uu ka dad badan yahay uu ka buuq badan yahay. Waa adiga arkay saanu shaqaynayno. Wuxuu noqonayaa gobolka koowaad ee Soomaaliland ku yaallo noqonayaa moogti. inkastoo dadku maxayda abaariyo wax dhibaato soo gaadhay oo abaaro dhaceen, laakiin se abaari jiraan waan la sayrnaa dadka. Nin walba itaalkiisaan uga iibinaa kashaarka qaaliga doona, shaarka qaaligaan ka iibinaa, kashaarka jaban doonayo shaarka jaban baan ka iibinaa. Nin walba itaalkiisa si kastaba ha ahaatee, suuqyada waaweyn ee magaalada Buurame ayaa haatan u muuqda kuwa camiran, isla mar ahaantaasina dadweynuhu ay yihiin kuwa ku faraxsan sidii ay caruurtooda maalintaasi farxadda ugala qayb qaadan lahaayeen. Waa Nuux Kadiyo, telefishinka caalamiga Star, magaalada Buurame.